assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudanow meel kastaooad daafaha dunida iyo dacladabaad kala joogtaan subax wanaagsan galab wanaagsan iyo habo wanaagsan wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan kusoo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen kusoo dhawaada waxaan idiin wadaa maamulka sc khaatumo ayaa markii u horeysay ka qaybgelaya shir heer caalamiya kaas oo ka dhici doona dalka maraykanka waxaan rabaa warbixintii u dambeysay inaan idinla wadaago halka uu ka dhacayo iyo weliba xilligan la qabanayo iya weliba cidda ama mas-uuliyiinta u matalasa maamulka dhinac kalena waxaan idiin wadaa dowladda dalka turkiga ayaa sir qarsooneed fashilay runtii arin cajiiba oo soomaalida oo dhan ay la yaabtay ayuu daaha ka rogay talow maxay tahay arintaas sirta ah iyadana waxaan rabaa inaan idinla wadaago halka warbixinteena ama muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay xalayto maxaa ka dhacay gudaha caasimada maamulka ess khaatumo ee magaalada laasxaanood runtii

n mudnaantaba siiyo maamulka s khaatimo ayaa ka qaybgalaya shir caalamiya oo weliba heerkiisu uu sarreeyo shirkaas waxa uu ka dhacayaa dalka maraykanka ee u s a ayaa lagu qabanayaa haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warbixintii u dambeysay ee ku saabsan shirkaas iyo weliba cidda u matalasa maamulka s khaatimo kulan ka dhacaya magaalada colombos ohyo ee dalka maraykanka ayaa lagu gorfayn doonaa saameynta siyaasadda maraykanku uu ku leeyahay gargaarka bini-aadanimada ee deegaanada soomaaliya si hayaha wasaaradda qorshaynta xorumarinta iyo weliba ishkaashiga caalamiga ah ahna wasiirka gargaarka ee essi khaatumo mudane cabdirisaaq yuusuf hindi ayaa ku matalaya runtii waa shir caalamiyah oo ka dhacaya dalka maraykanka gaar ahaan colombos ohyo hase ahaatee shirkaas waxaa soo qaban qaabisay dowladda dalka maraykanka halka wasaaradda dowladda federaalk soomaaliya iyaduna ay ka qaybgelayso maadaama lagu gorfayn doono halkaas tallaabooyinka uu qaado ama galaangalka oo ku leeyahay dalka maraykanku xaaladda ama gargaarka bani-aadanimada ee deegaanada soomaalida hase ahaatee maamulka ess khaatumo ayaa ka qaybgalaya welibana waxaa halkaas ugu matalaya wasiirka gargaarka iyo maalaynta musiibooyinka ee maamulka ss khaatumo runtii wasiirkaas wayn ogsoonahay guule fara badan ayuu soo hooyey meeshii uu tagaba guul buu kala soo laabtaa intii meelood ee uu soo maray uu weliba safarka uuna ku tegay waynu ogsoonnahay dhammaan waxa uu soo wada hooyey guule aada iyo aada u muhiima hase ahaatee hadda waxa uu ku sugan yahay dalka maraykanka isaga oo weliba ka qaybgalaya shirka caalamigaah iskusoo wadaduuduub horay waxaan idinku sheegay in maamulka sasii khaatumo iyo beesha caalamka aan cid dambe u dhaxayn doonin welibana aan loo kala warqaadi doonin waa sidaas oo abadan ah ama sidaas oo tusbax furmay ah iyada ayaa maanta wixii ka dambaysa haddii ay beel caalam tahay hay-adaha deeqbaxayaasha gargaar haddii ay tahay arimo siyaasada dibadeed wax walba iyada ayaa si toosa ula xaajoonaysaa beesha caalamka runtii maamulkii sc ahaa si toosa ayuu u dhaqaaqay maanta wixii ka dambeeya cid kale iyo baryootan dambe iyo hebelow kaale halkan iiraa iyo halkan kaalay sukaayo xedh maanta wixii ka dambeeyo ma jiraan iyada ayaa lugaheeda ku tegaysa oo wax walba ku doonanaysa aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno dhankaas iyo dalka turkiga runtii arin ar sira oo xasaasiya oo qarsooneed idinka iyo aniga iyo waxaynaba inaga qarsooneed ayay daaha ka qaadeen waxaynu ogsooneen in halkaas uu shir saddex goesooda ama laba geesooda uu ka socdo kaas oo waliba uu u dhexeeya dowladda dalka etoobiya iyo jamhuuriyadda federaalk soomaaliya runtii warbixinadeeda waad ka dharagsan tihiin oo aniga ayaa idinka dharjiyey haddaba waxaan rabaa inta muhiimada ah inaynu abbaarno iyo weliba sirta uu bannaanka keenay dowladda dalka turkiga turkigu waxa uu sheegay in ay ku wada hadlayaan ankara dowladda federaalka soomaaliya iyo weliba dowladda dalka etoobiya hase ahaatee arinta lama filaanka ku noqota shacabka soomaaliyeed ayaa waxay tahay in uu turkigu sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay doonayso inay hobiyo ay gacanta ugeliso dowladda dalka etoobiya waa haddii ay heshiiska ay la gashay argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan ay ka laabato ay nruntii awal waxaa laysku ogaa in xasan sheikh maxamuud uu yidhi bad ama dekad midoon baanu siinanaa laakiinse halka la siin doono lama magacaabin waayo dee weli lamaba heshiinba lama wada fadhiisanba marka inagu maynaan ogeyn waxaynu ogeynuun keliya in dowladda federaalk soomaaliya ay tiri waanu siinanaa wixii ay u baahan tahay laakiin waa in si toosa ay noogu timaadaan haddaba turkiga ayaa sheegay halka loo qorsheeyey loo sii diyaariyey loo sii habeeyey inay tahay dekeda hobyo hase ahaatee waxaynu eegnaa hal ay isugu biyo shubato wasiiro ka socda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya aankalay joogaan kuwii kale etoobiya iyaguna way yimaadaan halkaas ayay wada joogaa waxaynu eegnaa waxa ay ku dhammaato iyo halka sagxada la isla tegi doono warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay runtii waa muuqaal aad iyo aad u wanaagsan welibana u farxad miilan waa caasimada maamulka ee sesii khaatumo waa laas caanood habeennimadii xalayta ahayd maxaa ka dhacay dabaaldegii runtii bal muuqaalkan aynu wada daawan فرحية سليمان وحان كيمي مقالة لندن وفرحات بما أنت إيتا هاي أنا كسو قيب قولو كو دلوليو مقالة دي لاس عنود وحرقة وفرح بضان أنت حاليتو وحاكد عدي حفلة ليس كو أركي hase ahaatee ma aha markii u horreysay ee xafladan oo kale lagu qabto waa markii labaad ee lagu qabto sanadkii hore xaalad adag ayaa lagu jiray madaafiicduna sida roobka ayay ugu socdeen hase ahaatee madaafiicda oo socota ayaa halkana xaflada laga waday runtii xalay xaflad cajiibah oo farxad midhan ayaa ka dhacday dhammaan dadka shucuubtoodu kiibaway faraxsanayen hase ahaatee hal arin ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago weliba taas oo aan doonayo inaan ku ammaano laamaha ammaanka ee booliiska ee dowlada federaalk soomaaliya kuwaas oo joojiyey dhammaan dabaaldegii iyo heesihii iyo baashaalkii la qaban lahaa habeenimadii xaalayta ahayd iyaga oo weliba ku bedelay tacsi in loo dhigo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ee jawaari ama taliyaha booliisku waxa uu sheegay in jawaari daraadii loo joojiyey oo aysan ahayn habeen baashaal iyo habeen wax walba la samaynayo iyaga oo weliba ku sharfaya marxuumkii geeriyooday waa jawaari ilaahay subxaanah watacaala waxaan ka baryanaa inuu unaxariisto oo uu jana fardowso uu geeyo sakaraadkii wuu dhaafaye ilaahay su-aasha qabrigana ha u fududeeyo qof walowba iska cafi كي أيوة أي واحد حمرانو أما السياسة أي دحمرانو أنت الدنيا ده اللي تشوفه وخصب لا بدك في حوار دحمرية أما السياسة سكوب قبصدة أما وحكة سكوب قبصدة أما دغال سكوب قبصدة خصب وحون أي إذن دحمرية قف ولو أو أي واحد دحمرانو كي سياسة دحمرتي كي كلا جنعسي وحول قف إسكع في مانت مانت الدعاء كلية أي إنه جبهة وحكلية أي إنه كجرب استاج كرنو